السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلنتي وعن داودي المال والبعاد جوكتاني سوال بموقال كيدين سو غاربا كسو دوادا وركا تلفشيك عالمي أفريكا كيبال وحانا يدين لسعود سيني سانيقو أحاولا داود نور وضبادا عدكو داون دونتان وحا كميدا حالي مساركا مدحوينها دولد قبلات كقل مذوك ومان تكدعي degmada Cadaado ee xarunta ku meel gaarka oo ah maamulka Galmudug iyo mas'uuliyiin ka qayb gashay saraakiil ka tirsan nabad sugidda dawladda federaalka Soomaaliya oo sheegtay in ay sarkaal ka tirsan Al-Shabaab ku toogatay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka telefishinka Africa Cable oo bilaabay tartanka quraa akhriska bisha barakeysan ee Ramadaan gudoomiyaha ku xigeenkii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Ahmed Abroone Amin oo habeenimadii xaalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Ciidamo ka tirsan dawladda federaalka Soomaaliya oo cabasho ka muujiyay burburinta laga wado magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan oo maanta lagu qabtay xarunta TV-ga Africa Cable ee magaalada Jowhar. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya.